jaamacadda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay carwada bandhigga isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada. Markale Xasan Kaahiya ayaa warbixintan ino faahfaahinaya. Ra'iisul Wasaare ku xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo qayb ka golayaasha dawladda ayaa Muqdisho waxay kaga qayb galeen bandhigga isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ka oo maanta Muqdisho ka furmay. Bandhiggan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa dadweyne aad u fara badan iyo shirkado iyo jaamacado bixiya adeegyada la xiriira tiknoolajiyada iyo isgaarsiinta. Injineer Cabdirashiid Xasan Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in Jaamacadda Soomaaliya kulliyado kala duwan oo la xiriira culumta tiknoolajiyada inay bixiso. doorka tiknoolajiyada ee ku leedahay waxbarashada runtii waa mowduuc aad iyo aad u weyn oo door badan ka dhigaya caalamka si aan wax badan uga ogaano mudan yaal aan taariikhda dib ugu laabano maxaa yeelay taariikhda waxaa laga helaa cashiro fara badan waxaa idin ka codsanayaa 2500 oo sano ka hor aan dib u laabano waxbarashada sidee ahayd dabcan marxalado kala duwan ay soo marta marxaladii ugu horreysay waxbarashada soo marta waxay ahayd marxalad akhris ama oral communication taasoo dhib ku ahayd ardayda inay xadsintii saxda ahayd macalinka ay ka xadiyaan maadaama qoris uusan jirin ama daawicis marxaladka labaad ee waxbarashada la soo maro waxay ahayd marxalada written communicationka ama qorista iyo daawicida marxaladaas intay xal u noqotay arday badan oo ku dhibanayd xadsinta saxda ahayd marxalada saddexaad waxbarashada soo marta waxay ahayd marxalada warbaahinta iyo muuqaalada broadcasting iyo video 1924 b b c da waxay soo daysay barnaamijkii ugu horreeyay waxbarashada ku saabsan sidoo kale 1906-kii waxaa la soo daayay barnaamijka waxbarashadii ugu horreeyay ee telefishin waxaa xigtay marxaladda afraad oo ahayd marxaladda kombyuutar teknolojiga marxaladda kombyuutar teknolojiga naftirkeeda maadaama teknolojiga uu soo bilaabanayo waxay kala ahayd marxalado kala duwan qaybteedu koowaad waxay ahayd kombyuutar based learning in kombyuutarka la isticmaalo waxaa soo xigtay in kombyuutar networking oo bilaaban adeegii internet-ka iyo networking-kii meesha uu ka bilaaban ardayda u fududaatay inay sheergareeyaan casharo badan oo markaas ay haystaan qaybtii saddexaad waxay ahayd online learning-ka waxaa ardaydu ku soo biiray internet-ka xoog loo isticmaalo database-yada waxbarashada la isticmaalo sida e-learning-ka iyo distance learning-ka marxaladda ugu dambeysa waxay ahayd oo kombyuutar technology-ga marxaladda social media-ha taasoo aad iyo aad u caawisay arday badan oo waxbaranaysa xaalad ka tirsaneed social media waxaa la yidhahdaa shabakado ku shaqeeya internet-ka kuwaas oo u ogolaanaya qofka inuu ku soo biro misena afkaartiisa uu la wadaago dadka kale haddaba waxaan noocan markaa marxaladahaas siinay technology-gu inuu saameyn badan ku leeyahay waxbarashada markaan u soo laabto dalka Soomaaliya oo runtii caqabado badan soo maray dhanka technology-ga waxbarashada 20 sano ka hor sidee ahayd maantana sidee tahay 20 sano ka hor waxaa la isticmaali jiray oo dadkii ay isticmaali jireen waxaa la yidhahdaa floppy diskiga taasoo loogu talagalay ardayda inay casharada ku qaataan maanta waxaan maraynaa ardayga inuu wato flash 64 GB 500 GB waxaa la isticmaali jiray kombiyuutaro weliba dadkii ay isticmaali jireen maanta waxaa la maraa in maxaa ku idhahdaa ardayda galaaska laptopyada ay ku isticmaalaan maanta waxaa aaminsanahay Soomaaliya inay ka fiican tahay wadamo fara badan ee soo koraayo marka loo fiiriyo teknoolojiyada waxaan rabaa inaan mahadceliyo ururka iskutaga jaamacadaha Soomaaliya oo runtii inta badan ku dadaalo inay jaamacadaha ay kala shaqeeyaan agab iyo adeegba sida internet-ka iyo qalabyada la midka waxaan ka warraa inaan mahadceliyo Soomaalina oo had iyo jeer ku hoolan inay tababar siiso ama kor u qaado aqoonta macalimiinta iyo ardayda dhanka teknolojiga howlkan waxay ku soo bandhigeen shirkadihii iyo jaamacadihii kala duwanaa ee ka soo qadgalay adeegyada ay ugu qayb qaadanayaan carwada bandhigga isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho isla markaana ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda sidoo kale jaamacadda Soomaaliya ayaa madasha ku soo bandhigtay adeegyada la xiriira tiknoolajiyada iyo horumarada kala duwan ee ay sameeyeen ardada qaybta ka kulliyadaha IT
business administration iyo kuwa kale oo la xiriira culuumta isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Awalan assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Magacaygu waa Cabdisalaam Daahir Magan, waxaan ka socdaa jaamacadda Soomaaliya UNISA Family. Maanta waxaan ka soo qayb galnay barnaamijka tiknoolajiyada ay soo bandhigtay ICT. Marka barnaamijkaasaan ka soo qayb galnay, jaamacadda maanta waxay uga qayb qaadatay barnaamijyo badan oo ay ka mid yihiin qaybta tiknoolajiyada computer science, ii sheeg tiknoolajiyada waxyaabo badan aa soo bandhignay, conference xataa jaamacadda way qabatay, jaamacadda waxyaabo badan soo bandhigtayna way jiraan. Marka computer science waxaan leeyahay ay ku soo dhawaada jaamacadda Soomaaliya, meel walbaad joogtaan gacmo furan. Xataa haddii aad jaamacadda dhammaysid, waxay ballan qaadeen maamulka jaamacadda inay meel walba ay ku fududeyd shaqada, meel walba shaqo u tagtid inay kaa caawi doonaan, oo meel walba tagtid, ama ha noqoto shaqo dowladeed ha noqoto ama shaqo oo caadi ha noqoto. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta ku lug leh waxbarashada ardayda Soomaaliyeed, maanta waxaan halkan u joognaa waa carwada bandhiga ee isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada, oo ah carwadii ugu horreysay oo isgaarsiin iyo tiknoolajiya waxyaabo la xiriira lagu soo bandhigayo oo maanta ka dhaceysa Hotel Royal Palace. Aniga magacaygu waa Xamdi Maxamed Saaq, kuliyadeyduna waa BIT, jaamacaddeyduna waa jaamacadda Soomaaliya UNISA. Sidaas la mid ahna waxaan ahay gudoomiyaha ardayda BIT-da. Maanta halkan waxaan ku joognaa waxay tahay annagoo matalayna jaamacaddeena, sidaas oo kale halkan kusoo bandhigayna sarfiisyo tira badan oo jaamacaddu ay qabato oo ay bulshada Soomaaliyeed u qabato, siiba ardayda ku lug leh qaybaha waxbarashada ee kasoo qalinjibiyay dugsiyada sare kuna biiraya qaybta sare ee jaamacadda. Jaamacadda Soomaaliya waa jaamacad aad wada taqaanaan, jaamacad la furay waqtigii burburka, waqtigii uu waddanku dagaalada ku jiray 2005-tii. Jaamacaddaas oo bixisa fakultiyo badan, health science ha ahaato, business administration, faculty of engineering and computer science, faculty of islamic and faculty of islamic sharia and islam and sharia and law. Sidaas salmid aanay fakultiyo kale oo badan ay ka mid tahay agriculture-ka. Sidaas salmid aan kusoo kordhisay qayb la xiriirta dental-ka, oo ah waxyaabo hadda beryahan ugu dambeeyay waddanka baahiyo badan ay ka jirto oo ay jaamacaddu ay halkaa kusoo bandhigayso. Jaamacadda Soomaaliya inta ay waddanku u qabato maana halkan waxa kusoo koobni karno, kumana koobno adeegyada ay bixiso inay siiso dhammaan ardayda oo keliya. Waxay sidaasi si lamid ahna ay wax ku tartaa bulshada ay ku dhex nooshahay oo ay wax walba soo bandhigtaa. Anaga halkan waxaan nahay oo halkan ku taagannahay baradhagtiga jaamacadda Soomaaliya ay soo gudbirsay, umana baahna tafsiiraad dheeri ah, waad wada taqaanaan University of Somalia UNISA. Waxaa maanta halkan nino farxadan kula kulanay ardaydii ka qalinjibisay, oo xitaa qof walba noo yimaadan dhaha UNISA family halkan way wada joogaan, meel kastana ka muuqataa oo bulshada baahi ay uga baahan tahay. Marka waxaan ku leenahay kusoo dhawow, imow, nala arag, nagala qayb gal. Waxaan nahay jaamacadda Soomaaliya. Waxaan aad ugu faraxsannahay annagoo ah ardada jaamacadda Soomaaliya iyo maamulka jaamacadda Soomaaliya, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno bandhiggii ugu horreeyay isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada. Waxaan halkan kusoo bandhignay adeegyada kala duwan ee jaamacadda ardada iyo bulshada Soomaaliyeed ee u heyso. Waxaa kusoo bandhignay discounts aan samayn doono marka ardada nala soo xiriireen. Waxaa soo bandhignay heerar kala duwanaa ee jaamacadda ee soo martay. Waxaa aad ugu faraxsannahay inaan maanta kasoo qayb galnay carwada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada. Waxaa soo dhoweynaynaa dhammaan bulshada ardada cusub, dhammaan waxaa leenahay kusoo dhawaada jaamacadda Soomaaliya. Xasan Kahiye, Sumnews TV, Muqdisho.